بسم الله الرحمن الرحيم. أرتي ومركلي عشر كاني صعبتها كعلي سجنتي سكول أليسن كاني صدحات ونقوني أليسن كاني وحنو كوري قدونا إن شاء الله عشر كان مانتا كومبانيشنز فروح نصو عرقني برمتيشن كان وكيلابا وكومبانيشن combination kuwa selection kaas oo la dooranayo mid iyo wax ka baran laga dooranayo objectives iyadoo loo eegay order loo eegay waxa loo qori karaa n combination r baa loo qaaday n2 waa objectives ki r tuna waa inta la qaadanay weyn okay formula ahaan waxay noqonaysaa marka n combination r waxay la mid tahay ncr oo ah n combination r waxay la mid tahay marka n victoria divided by r victoria n minus r victoria horan waa soo dhigano victoria notation baa la isticmaalayaa combinationka iyo permutationka then here n combination r is equal to n combination r sanoo loo qori karaa sanoo loo qori karaa okay marka waxay la mid tahay marka aan la soo calculate gareyno waxay la mid tahay n victoria divided by r victoria n minus r victoria this formuladan ayaa loo yaqaanaa combination waxay ku kala duwan yihiin iyada iyo permutationku halkan tan waxaa soo noqonaysa r laakiin taar waxay ahayd n victoria divided by n minus r victoria clear laakiin combinationku wuxuu isticmaalayaa n victoria divided by r victoria n minus r victoria example kenu kaal example 1 find the value question 1 5 combination 3 question 2 10 combination 6 10 combination 6 solution etkuwaad waxaan haysanaa question 1 5 combination 3 then inagoo isticmaalna hadaba formuladan inagoo isticmaalna formuladan waxaan isweydiinayaa halkii n maxaa yaalla halkii rna maxaa yaalla then yar markaasaan ku bedelanaa oo leenahay n victoria divided by r victoria n minus r victoria r victoria okay halkii r waxa yaalla 3 halkii n waxa yaalla 5 then yar waxaan leenahay intan waxay lamid tahay 5 combination 3 is equal to 5 victoria divided by 3 victoria times 2 victoria 3 victoria waa rt 2 victoria waxay ka timiday n minus r oo ah 5 minus 3 equal to 2 then simplify markaas simplify gareyno waxaan leenahay 5 times 4 times 3 victoria xaggoose waxaan ku daynay 3 victoriada laakiin 2 victoriada in raadhicino nidhi maxay 2 times 1 then 3 victoria cancel 3 victoria 3 victoriada waxaa la baxaysaa 3 victoriada waxaa soo hadhaya sareeya 5 times 4 hooseeyana waxaa soo hadhaya 2 times 1 oo lamida markaa 20 divided by 2 oo lamida marka 10 ways marka 5 combination 3 is equal to 10 is equal to 10 question 2 wa 10 combination 6 iyo noo halenaa 10 victoria divided by 6 victoria and 4 victoria 6 victoria wa rt 4 victoria waxay ka timid n minus r oo ah 10 minus 6 oo ah 4 victoria oo lamida marka 10 times 9 times 8 times 7 times 6 victoria hooseeyana waxaa noqonayaa denominatorka 6 victoria ku daynay waayo 6 victoria 6 victoria si way iska sala garayn doonaan insha allah 4k ayaynu dhaadhicino nidhi 4 times 3 times 2 times 1 then here 6 victoria cancel 6 victoria okay 4 times 2 waxay lamid tahay 8 8 cancel 8 divided by 3 divided by 3 marka waa 10 times 3 times 7 baa soo haray marka 10 times 3 times 7 oo la mida 210 waxaan isu goynay 6 victoria 6 victoria soo la baxday 4 times 2 waa 8 8 kuna 8 kuu la baxay oo hooseeya 8 baa ka samaysnay oo waxaan ka samaynay 4 times 2 ayaa 8 sareeyihiina waa 8 labada 8 way isla baxeen 3 xaggan 3 u qaybi waa 3 xaggana 3 u qaybi waa 1 hooseeyi marka waa 1 waa isaga tegaynaa sareeyuu ma soo qaadanaagan waa 10 halkana waa 3 halkana waa 7 then yar waa 10 times 3 times 7 is equal to 210 210
Therefore, علينا تنكو marriage 6 is equal to 210. Example 2. Find the value of 12 combination 11, 6 combination 2 plus 5 combination 3. سيدي هو راسو ارغنيبا برمتيشن كومبينيشن كان كان بي ادد او سبتراكتد او ملتيبلاي ولا سو فان كرا كومبينيشن كان وانا اللي سو جين كرا وانا اللي سو قايمين كرا وانا اللي سو جين كرا وانا اللي سو فان كرا دنيا هو 12 كومبينيشن و 12 كومبينيشن 11 6 كومبينيشن 2 بلس 5 كومبينيشن 3 ذيس كويشن 1 اند كويشن 2 question 2 in how many different ways called committee of 5 people choosing from a class of 30 students okay su'aasha koowaad waxaan sidi caadiga ahayd la soo baxnaa 12 combination 11 was simplified gain doona kana intan kala soo baxno kana la soo baxnaa ayay isu geyn doona balse solution go kaan solution 1 oo a ya waxaanu haysanaa 12 combination 11 one simplify kareena halena waa 12 victoria oo anti 11 victoria times 1 victoria then 11 victoria oo arta 1 victoria waxa ka timid 12 minus 11 oo la mid ah 1 victoria then simplify waa 12 times 11 victoria oo seeno waa 11 victoria times 1 11 kasar 11 waxaa isla baxaya 11 ka iyo 11 waxaa isla soo baxay markaa 12 then 12 combination 11 waxa la mid tahay 12 question 1 oo b ya waxa la isu geynayaa laba combination oo 6 combination 2 plus 5 combination 3 then mid walba goonideed loo soo bax then isku geyn ka goonideed loo soo baxayna kana goonideed loo soo baxayna kan marka la soo baxayna waxa leenahay 6 victoria divided by 2 victoria times 4 victoria 2 victoria waxa ka timid ay wa r 6 minus 2 na wa 4 balas combination kala baas waxa weeyaan 5 combination 3 oo la mid ah 5 victoria divided by 3 victoria times 2 victoria 3 victoria dan wa r ta 2 victoria dan wa 5 ka 3 kala weeyni then here simplify kara hadba kana goonidiisa simplify karaana kana goonidiisa wixii ka soo baxay labadooda ayaa isu geyn doona then here waxa leenahay kan hore was 6 times 5 times 4 victoria or 4 victoria waxaanu ugu joojinay hooseeyay baa inoo yaala 4 victoria had therefore waxaan leenahay marka 2 times 1 times 4 victoria balas kana saasna midan simplify kareena waa 5 times 4 times 3 victoria divided by 3 victoria times 2 times 1 then here aan ku xusuul la bixi doona marka 4 victoria 4 victoria halkan waxaan xisaabi doonaa 3 victoria da iyo 3 victoria حقنا هذا حصل عليه 6 times 5 divided by 2 كان حصل به 5 times 2 divided by 2 أولا مثل 30 divided by 2 plus 20 divided by 2 30 كان حيو كيمت وحيو كيمت 6 times 5 أو 4 كان 4 كان حصل به هو 30 2 times 1 هو 2 كان 5 times 4 هو 20 30 كان 30 كان حصل به 2 كان 2 كان حصل به هو 2 انت نوحي لما تعمل 30 divided by 2 were 15. 20 divided by 2 were 10. 15 plus 10 were equal 25. Equal 25. Therefore, waxaan leenahay labada combination marka la isu geeyo waxa la mid ahayn 52. Question ka labaad waxa la ina weydiiyay class ay ku jiraan 30 arday ayaa 5 laga xulanayaa. Imisa weey baa looga xulan karaa hadaba? Imisa weey baa looga xulan karaa? Inta la xulanayo waa 5. Class kaleeto ku jirta waa 30. Then waxa leenahay marka 30 combination 5 is equal to simplify graph. Waa 30 victoria, 5 victoria and 25 victoria. 25 ku kaymid 30 ga ku yiri 5 waa 25. Therefore simplify. 30 times 20, 9 times 28 times 27 times 26 times 25 victoria. Hoseyn waxa weeyaan 5 times 4 times 3 times 2 times 1 times 25 victoria oo waxaan dhaadhicinay 5 victoria 25 kana siyeeyeen u digdeen 25 cancel 25 hagan maxaa soo aray marka waxa soo aray 5 times 4 times 3 times 2 then sareeyana soo aray 30 times 29 times 28 times 27 times 26 aan isku siyeeyeen hadaba
marka square reyno halenaay 5 divided by 5 waa 1 3 divided by 5 waa 6 29 6 sidoo soo tag 4 iyo 28 bay soo qaybi 28 baa qaybisa 4 waa 7 27 baa 3 qaybinaysa waa 9 26 baa qaybinaysa 2 waa 13 then 5 numbers kan isku multiply karaa marka ama si bal wax samayn kartaa sareeya isku dhufo hooseyana isku dhufo isku qaybi laba ka doontaad marasa hadda anuu waxaanu maray 30 waxaanu qaybiyay 5 waa 6 29 sidaan u dhigay 28 waxaanu qaybiyay 4 waa 7 27 waxaanu qaybiyay 3 waa 9 26 waxaanu qaybiyay 2 waa 13 then intan markaan soo dhufanna soo baxaya waa 142,542,506 ways ama waa kun waa boqol labiyo afartan kun shan boqol iyo lix hab ayaa lagu dooran karaa shan arday looga dooran karaa soddonka arday okay arday ay halkaasuu cashkii loogu joogayaa excesskana waa inaad soo qabataan guul waxaan baa idin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh